صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 سنة ضيوف فرض كأوغا فقر ذا سك ذا سيا سنة ضيوف فرض كأوغا فقر ذا سك ذا سيا الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أما بعد إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته suuradan aynu dhageysanayna suuratu Al Imran 122 ka aayadooda u horeeya oo kuwan aynu dhageysanayna ku jiraan sababta ay ku soo degeen waxay ahayd wafdi nasaara ah oo ka yimid koonfurta Saudiga meesha Najran la yiraahdo wafdu Najran baa loo yaqaanay oo sanadii 9aad u yimid Rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxay ku yimaadeen baaqii nabigu u diray ee waraaqaha uu kala qoray ummadihii gaalada hareeraha xigay ee ulaha soo islaam waxa lagu tilmaamaa waftigaas ilaa 6 ahaayeen nimankii boobabka ahaa iyo madaxdii diinta kristanka nin caaqib la yiraahdo madax ka ahaa Sayyid nin la yiraahdo ku xigay Abul Harith baa ku sii xigay saddexda nin ama labada hore ayaa afayeen u ahaa markay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam waxa ugu yeeray diinta islaamka soo islaam abuu way diideen oo waxay yidhaahdeen idinka hortiin ayaanu muslimiin ahayn Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri waxay idin diidayeen inaad islaamtaan saddex arrimood karooskan xuna xambaarsan tihiin ama macatabka doofaarka aad cunaysaan iyo idinkoo sheegay ilaahay inuu walad leeyahay oo ciise inankiisa yahay saddexda arrimood oo la gaartihiin baa idinku kalifay inaad islaamka diidaan waxay yidhaahdeen aflagaadaad ku haysaa ilaahayaga aanu qadarino waakee aflagaadadu waa maxay ciisaad ku sheegtaa inuu adoon ilaahay yahay bay dhahay adoon ilaahayna maahe waa ina ilaahay rasuulku sallallahu calayhi wasallam intaanu u jawaabin baa waxaa soo degay aayaadkan oo sharxaya ciise halkuu ka soo jeeday iyo hooyadii iyo sida uu ku dhashay tawxiidka uu ku dhawaaqayay iyo dood xiwaar suuraddu ay furayso Nabi Maxamed la baraya calayhi salaatu wasalaam jawaabti markaa waxay noqotay ilaahay baa ka jawaabay inna mathala ciisa cinda allaahi ka mathali aadam khalaqahu min turaab nabi ciise markii uu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam waa adoon ilaahay ayay yidhaahdeen hadduu adoon ilaahay yahay hooyadii garanay aabihii mee aayadda ka jawaabta waxa uu la mid yahay nabi aadam nabi aadam yaa dhalay aabihii iyo hooyadii maya way aaminsan nabi aadam inuu ilaahay abuuray aabihii iyo hooyo la'aan bartaasay ku soo xidhantay marka suuradda qaybaheeda aynu arkayno waxa ku badan yaa ahlal kitaab yaa ahlal kitaab yaa ahlal kitaab waa xiwaar iyo dood sida loo doodo quraanku ina baraya iyo qofka xurriyadiisu u baaqi tahay in la qanciyo markaynu haddaba eegno maraatibta iyo jaranjarooyinka uu maray nabiga calayhi salaatu wasalaam doodiisaas afar martabadood baheed uu nimanka la galay marxalatu dacwa wa marxalatu lmujaadala wa marxalatu lmubaahala wa marxalatu lmufaasala marxalatu dacwa baaq buu fidiyey markii hore yaa ahlal kitaabi tacaalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum aayaadka imika aynu dhegaysanayno waxaa laydinku yeedhayaa inaynu sinaano ilaah keliya wada caabudno innagoona doonma isu ahayn
inaan ala sinnaataan u baan doonayna marxalatu dacwa. Dood bay isbidano waa kuwan muranka keenay marxalatu lmujaadala markaa dooddii baa lala bilaabay. Waa taa ilaahay uu soo dejiyay ina mathala ciisaa ka mathali aadam. Maxaad ka odhanaysaa dee nebi ciise nebi aadam buu la mid yahay? Siduu nebi aadam aabbiyo hooyala-aan u dhashay ilaahay u keenay, ayaa aabbala-aan nebi ciisena ilaahay u keenay. Waa marxalatu lmujaadala, way ku qanci waayeen. Waxaa lagu sii xigsiiyey marxalatu lmubaahala, aan isla macdaltanno oo ka baadilka ku sugana beenaalaha cadho ilaahay si ay ugu dhacdo aan isu nimaadno. Waa sida qur-aanku uu farayuu nebiguna fuliyay calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, kol haddii dooddii ku qanci weydeen dee sidan aan isu nimaadno idinkuna aalu beytkiina soo kaxaysa ana aalu beytkaygaan soo kaxaysanaya. Faqul tacaalow nadcu abnaa'anaa wa abnaa'akum wa nisaa'anaa wa nisaa'akum wa anfusanaa wa anfusakum thuma nabtahil fanajcal lacnat allaahi cala alkaadibiin. Cadhada ilaahay aan dusha uga tuurnayo habaarka ilaahay ciddii been sheegaysa annaga iyo idinka ka ay tahayba. Markii nebigu taa u soo jeediyey mubaahalada ah in nacdo la isweydaarsado iyo habaar, saddexdii nin gaar bay u faqeen. Waxay yidhaahdeen, war dee wayn ogsoonahay ninkan iyo waa nebiye, nebina haddii mubaahalada iyo nacdosha lala galo cidhibteenna go-aysa, waxbay naga soo hari maayaan. Marka aan ka tanaasulno, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen waxaanu isla garannay inaanaan mubaahalada ah kula gelin iyo habaarka iyo nacdosha ah, laakiin aanu go-aankaaga qaadanno, wixii aada noo go-aaminayso noo sheeg. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi, dee haddaad diideen diintii islaamka waa inaad jizye bixisaan, diintiina kristanka waa haysan kartaan, laakiin cashuur baa bixinaysaan maadaama islaamku idin ilaalinayo, muwaadinkii labaad noqonaysaan, inaydaan dal iyo dad iyo diin midna fasahaadinin gacmaha ka laabanaysaan xumaanta iyo awoodda gaalnimadu ay leedahay, cashuurna bixisaan, haddaad taa diidaanna waa dagaal. Tii baanu raalli ku nahay bay yidhaahdeen. Waxaadna raacisaa markaa cid cashuurta naga soo qaado oo aamina. Markaasuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, waxaan idin raacin doonaa ummadda ninka ugu aaminsan. Asxaabta mid waliba wuxuu jeclaaday in xilkaa loo dhiibi lahaa, laakiin rasuulku wuxuu u cayimay calayhi salaatu wasalaam abuu cubayda ibnu ljaraax amiinu haadihi lumma, ummadda ninkaasaa ugu aaminsan buu yihi, ha idin raaco sidii buu jizyadii kaga soo ururiyey. Markii dambena wixii ku waajibay Cali ibn Abi Daalib baa loo diro ka soo ururinayay. Marxaladaasina waa marxalatu lmufaasala, waa halkii lagu kala hadhay. Afartaa marxaladood ayuu ummaddaa ku hogaamiyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku jaheeyey. Idan markaynu usoo noqonno xiwaaru ladyaan, diimaha iyo ina diinta islaamka iyo diinta ahlukitaabka weliba inay doodi dhex marto, waxay leedahay sideed qaacido ayay leedahay. Si degdega haddaynu marno, qaacidada u horreeya waxa weeye, hadafka lagu baaqaya waa inuu cad yahay oo ah in ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho subxaanahu wa tacaala, maha inay taasi madmadow gasho calaa xisaabi diin, iyadoo diinta laga tanaasulayo in dad kale dhinacooda la eego ama waxay doonayaan la yeelo maaha. Laakiin waxa asal waa aayadda ilaahay uuri aayadda ilaahay uuri tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum, xaqaa aynu u simanahay labadeennaba inaynu raacnaa waajibka inagu u kaalaya. Marka waa in uu cad yahay hadafka oo ay in ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho shirkiga iyo gaalnimadana la iska daayo. Arrinta labaad ee qaacidadaha waxa weeye, qofka xiwaarkan gelaya ama doodan iyo niqaashkani inuu cilmi u leeyahay aqoon diinta islaamka, uu dad wax ugu sheegi karo, shubuhaadka iyo baatilka lagu soo aroorinayana uu kaga jawaabi karo. Qul haadihi sabiili adcuu ila allaahi calaa basiira ana waman ittabacani, dariiqaa xaqaa baan dadka ugu yeedhayaa, sidaa ku dhan nebi maxamedow dadka aniga iyo ciddii raacdaybana basiira calaa cilmin, cilmi baanu dadka ugu baaqayna. Marka xiwaarka iyo dooda qofka gelaya qof caamiya oo la qancin karo oo la xujayn karo oo la xidhxidhan karo waa inaanu hayn, waa inaanu halkaa gelin. Haddii kale kildi buu madaxa la gelaya, islaamkana ceeb buu soo jiidaya. Dooda qawaacidkeeda waxaa ka mid ah in laga faa'iideeyo ahlu kitaabka iqraarkooda. Waxay qirsayn inuu ilaahay jiro, waxay qirsayn in rusushu iyo nebiyaashu jiraan,
markay taaqirsan yihiin waa arrinay kaga duwan yihiin nimanka malaaxidada la yidhaah ama aan ilaahay aaminsanayn iyo rasuul iyo waxii toona waa midhay kaga sokeeyaan taasina waxyaabaha lagaga faa'iidaysanayo weye ee qur-aanku ina barayo haddaad la yaabsan tihiin nebi ciise aabba la-aanah nebi aadam ka warrama nebi aadam inuu aabba iyo hooyo la-aanteed ilaahay uu abuuray ma diidi karaan idan marka qiyaas baa la hordhigay waxyaabaha qancinaya ee ka mid waxyaabaha qawaacidka u doodda iyo xiwaarka innaga iyo ahlu kitaabka inoo dhexeeya waxaa ka mid a in laga faa'iideeyo kitaabkooda baatilka faraha badan ee ku jira iyo taxriifaad badan oo aanay dafiri karin baybalada baybalka ahyaanoon iskuba aayad ahayn oon iskuba jusas ahayn ee intaasoo jus iyo intaasoo qaybood isdheer kani waa intaa kanina waa intaa waa qur-aan kala kaankaana oo kala jusasa oo kala bogaga taana wax laga faa'iideyn karo weeyaanoo caddaynaya baadilimada waxay wadaan waxaa lagaga faa'iidaysanayaa oo kale diinta u nasbo sheeganayaan laftigeeda inxiraafkeeda iyo asalka ay leedahay oo aan caqliga iyo xisiga midnaba la jaanqaadi karayn shahaadada oo horeysaaba waxay ka bilaabmaysaa saddexbaa mid ah waxaan ciyaalkaba loo sheegi karan weeye fidraduba ka soo horjeedo saddex ilaah baa isku mid ah oo xisaab ahaan waaba qalade qofkuba wuxuu leeyahay siday saddex mid u noqdeen waaba saddex kala kaanade meel ay ka qanciyaanba dadkii ma hayaan waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayna qawaacidka oo doodaa waxaa ka mid a in la raaco manhajka qur-aanku uu xiwaarka iyo dooda u furay iyo manhajkii rusushu ay kula doodayeen ummadahooda ee nebi maxamed uu soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam siduu qoladaa iyo kuwa kaleba ula doodayay waxaa laga faa'iidaynayaa diinteenna islaamka xaqnimadeeda oo cad sharcan wa caqlan wa naqlan waa diin fidrada waafaqsan oo inay xaq tahay aanay cidnaba ka qarsoonayn waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaynayaa qawaacidka ka mid a dadkana lagu qancin karaa nebinimada nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wa hunaaka dalaa'il linubuwati rasuuli sala allahu calayhi wasalam nebi maxamed nebinimadiisa waxyaaba dalaa'il la yidhaha dalaa'il nubuwa oo nebinimadiisa daliilu ah oo cadcad kutubihii horena ku qoran mucjisaada la taaban karayo qur-aankana uu ka mid yahay siddeeda arrimood marka la maro ee qawaacidka ah doodaa qofka ku jiraa wuu ku guulaysanayaa biidni illaahi tacaala sidaa uu nebigu u guulaystay calayhi salaatu wasalaam idan markaa qur-aanku wuxuu ina barayaa diintan inaanay dadka afduubaynin laakiin qofka la isku dayayo qalbigiisa in la qanciyo ilaa intuuse soo taagaya uu isagu canaad caddaysanayo sidaa ilaahay ba uhi wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan intay qanceen ayay iska diideen waxyaabaha sii muujinaya waxaa ka mid a qisadaas ninka abulxaarith la yidhaahdo iyo saaxiibadiisa iyo wafdigaasi markay dib u noqdeen ay yeman ku noqdeen ninka abulxaarith nin ay walaalayiin oo kursi la odhan jiray ayaa hashiisii la turunturootay taciisa muxamed buuri qofkay had iyo jeer carabtu u cadhaysan yihiin bay taciisa odhan jireen sidai umma musdaxba ay lahayd taciisa masdax muxamed uu halaagsamay muxamedkee aynu iminka ka nimin waar ha odhanin buu yidhi caynkaase muxamedkaasi waataynu soo aragno isaga xaqa hayee waxba ha habaarin oo ha eedayn sidaas waana wadaadkiisii ogow ninka caynkaa leh markaa wuxuu yidhi oo haddii uu xaq yahay oo xaquu ku yimi maxaad u raaci weydeed inooga soo celisay wuxuu ugu jawaabaa buu garan waayay intuu hashiisii soo kala jeediyey buu nebi maxamed madiine ugu yimi calayhi salaatu wasalaam waa ninkii boobka ahaa qisiiska ahaa walaalkii sidii buu ku soo islaamay kurzubnul ninkaa la yidhaha abulxaarith walaalkiibuu ahaa oo kursi la odhan jiray oo asxaabi tarjamuu leeyahay kutubu taraajim baad ka eegi kartaa waqtiguu soo islaamay iyo xaaladiisa almuhim waxaynu ku soo ururinayna markaa qur-aanku wuxuu ina barayaa sida loo doodo iyo diintan inay diintii fidrada iyo caqliga waafaqsanayd iyo qawaacidka iyo maraatibka ay leedahay doodaasi iyo diimaha kale maanta xiwaarul adyaan wa musaaxabatul adyaan wa muqaaranatul adyaan wax la yidhaha baa jira in diimaha la isbarbargeliyo oo cidda ku baaqaysa ugu horreysa fikraddan soo dhigtayna waxay ahayd kaniisaddan loo yaqaano catholic ujeeddaduna waxayd waa dariiqo lagu faafiyo diinta kristanka oo tabshiirkii iyo tansiirkii qayb ka mida weyn hadafkuna markaa waxa weeye in diinta baatilka ah ee gaalnimada loo muujiyo inay xaq tahay islaamkana lagu hor joogsado ama diinta islaamka xaqnimadeeda lagu qariyo oo baatilkii oo xaq laga dhigayo
iyo xaqiiyo lala simayo inta looga jeedana waa inta weeye idan marka arinta in lagu baraarugo usuu sheediyo qawaacidkeedana loo gaado sida daraadeed baa waxaad arkaysa aayadka ilaa 122 yeermo iyo baaq iyo dood iyo xujo ayaa ka buuxa qofkii macnihiisa garanaya وهذا ما أقوله وأستغفر الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واصم به قلبي من الشيطان